ciidamada booliska Soomaaliland ayaa gacan bir ku soo qabtay qaar kamid ah xubno dhawaan urdiimeed la baxay oo qaar kood magaalada Hargeysa ay kaga dhawaaqeen waxana ururkaasi magiciisa la yiraahaa Asaduuna Bilhaq sirriyo uu ta Cabdullaahi Fadaliimaan oo telefishanka Star wareysi khaas ku siiyay xafiiskiisa ayaa ururkaasi ku tilmaamay mid khatar weyn ku ah Soomaaliland waxaanu taliyo sheegay in arrintaasi baaritaan xoog weyn ay ku hayaan taliye Cabdullaahi Fadaliimaan oo arrintaasi faahfaahin ka bixinaya waxa uu yiri haweeyo si aad la socotaan waxa dhawaan kooxdaadii ku dhawaaqeen in la yiraahdo Asaduuna Bilhaq oo macnaheedu ay tahay marka carabiga lagu eego cadeeyaasha xaqa taas oo ururkaas oo sharci daraa oo sharci ku fadhiin ee ciidanka booliisku markay hawshaasi soo baxday waxay galeen hawlgal ballaaran taariikhda markay ahayd 10kii bisha 4aad ee 2017ka iyo xalay abaar 3dii waxay qabteen 3 xubnood oo kooxay halkan ku sugnaa ee hawsha ku dhawaaqay isla markiiba sida uu tilmaamayo sharcigu ama xeerka habka ciqaabtu article 59 xeerka habka ciqaabtu xubantiisa labaad si degdeg ah markiiba xarigooda iyo baaristi guriyihiiba looga xalaaleeyay arintana in waxaan u sheegnaa in arintaas ina madgelyada qaranka Soomaaliland iyo bulshada reer Soomaaliland ay khatar ku tahay baaristiina gacanta lagu hayo wixii faafayna dib baan ka bixin ciidanka booliiskuna waxay mas'uul ka yihiin nabadgelyada iyo ilaalinta qaranka iyo shacabka reer Soomaaliland ka hor dhicmaaya baarista intaas ayaan kaga baxayaa mid ka mid ah xubnaha la qabtay waxa uu dhigaa jaamacadda weyn ee magaalada Hargeysa taasi oo muddo dhigayay mas'uuliyadda jaamacadda Hargeysa ayaa si afka ka xidhay dhowr jeer oo telefishanka Star u tagay inay arrintani wax faahfaahin ah ka bixiyaan Patrick Koosaar Maxamuud telefishanka caalamiga Star Hargeysa